Assalamu alaykum daawadayaal, halkani waa Garaaj TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis taariikhi ah, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay ciidamada horle oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa lagu jaadgureeyay xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliland oo ka laabatay heshiis ay horey ula gashay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha, taasi oo carada ku sii kicin karta xukuumadda Beijing. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliilay qaabkii uu xilka kula wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maalmo ka hor ku casuumay filla Soomaaliya. Dagaalo culus oo ka dhex qarxay wadamada Armeeniya iyo Azerbaijan iyo dowladda Turkiga oo faragelinaysa, iyo weerar lagu qaaday xarun wargeys oo ku taala dalka Faransiiska kadib markii lagu aflagaadeeyay nabigeena suuban nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha noqotee. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaah awood leh raali ka noqday u diyaar garooba saaxiib. Biyaal wararkeenna oo dhamaystiran. Isku soo laabashada boon marka la daawadayaal, halkani waa Garaaj TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada video-gan. Aynu ku bilowno daawadayaal sida aad ku maqleyseen oo dhaca wararka Garaaj TV. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa heshiis ballaaran oo lacag deyn ah looga cafinayay Soomaaliya waxay ku gaareen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Heshiiskani oo ka dhacay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, iyo siyaasiyaha wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Dowladda Mareykanka ayaa heshiis kani ugu cafisay dhigeeda Soomaaliya dhaqaalihii ugu badnaa ee kaga soo aaday dalalka ku jira naadiga Paris. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Mareykanka cafinta deynti ay ku lahaayeen dalkeena Soomaaliya, oo ay haatan si rasmi ah qalinka ugu joogeen inay ka cafiyeen kadib wadahadallo mira dhala oo dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay la lahayd dhigeeda Mareykanka. Ra'iisul wasaare Rooble oo goobjoog ka ahaa heshiiska oo dhinaca Soomaaliya uu u saxiixay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, halka dowladda Mareykankana uu saxiixay danjirahooda u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, ayaa tilmaamay dadaalka wada jirka ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen dib u dhiska dowladnimadooda, ayna maanta joogaan xilli ay ka mira dhalin karaan dadaalkooda. Tallaabadani dowladda Mareykanku ay kaga cafisay dalkeena Soomaaliya saamigeeda dayn cafinta dalalka ku jira naadiga Paris ayaa ah tallaabo kale oo Soomaaliya u qaaday dhanka dayn cafinta, iyo guul ballaaran oo loogu tallaabsaday dhinaca horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, madaxda dowlad goboleedyada, ganacsatada, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu midoobeen uguna dhabar adaygeen hiigsiga dayn cafinta iyo qorshaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka. Munaasabadda saxiixa heshiiskani uu goobjoog ka ahaa siyaasiyaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa qayb ka ahaa is-afgaradka shirki dalalka naadiga Paris ee lagu go'aamiyey in dalkeena looga cafiyo deymaha ragaadiyay horuso codka dhaqaalaha waddankeena, kuwaasi oo dhan 1.4 bilyan oo dollar. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay waday dadaallo ay kaga doonayso Mareykanka inuu cafiyo, maadaama uu ahaa dalka ku jira naadigaasi uu lacagta ugu badan ku leh Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda ayaa ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso xukuumadda Washington inay iska dhaafto lacagta si ay ku lahayd dadka Soomaaliyeed, iyaduna ra'iisul wasaaraha dalka oo xilka la wareegay uu sheegay inay sii wadi doonaan nidaamka
kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka isla markaana wadamadu ay ku cafinayaan deymaha ay ku leeyihiin dalkeena. Waa hagaag ee daawadayaal wararka naga soo gaaraya xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku waramaya in halkaasi ay gaareen ciidamo dheeraad oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya suudinta labada wadan ayaa ku waramaya in cutubyo ka tirsan militariga qaranka ay ka dhaqaaqeen meelo ka mid ah gobolka Gado oo ay horey u joogeen, isla markaana ay ku durkeen dhinaca xuduudda oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wado dowladda Kenya. Saraakiisha hoggaaminaya ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi ayaa u sheegay warbaahinta in aysan indhaha ka qirsan doonin tacadiga ay ciidamada Kenya ku hayaan dadka rayidka ah. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan cutub ka tagay magaalada Dolow ee gobolka Gado, kuwaasi oo gaaray suudinta labada dal, ayaa u sheegay warbaahinta in amarka ay ku tageen halkaasi uu yahay mid la xiriira difaacidda xuduudaha dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga. Shacabka ku dhaqan xuduudda labada wadan oo horay uga soo daalay tacadiyada ciidamada Kenya ayaa soo dhaweeyay markii halkaasi ay gaareen cutubyo ka tirsan militariga dalka. Arrintan ayaa mar kale sare u qaaday walaaca laga qabo dagaal dhex mara ciidamada labada dowladood, maadaama ciidamada Kenya ay weli sii wadaan afduubka iyo dilka ay ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ka soo jeeda Soomaaliya kuna dhaqan suudinta labada dal. Ruqaansiga cusub ee ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya ayaana ku soo aadaya xilli Kenya ay dalbanayso in la joojiyo xabadda, isla markaana ay magdhow ka bixin doonto dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay waxay ugu yeertay howlgallo ay ciidamadeedu kula dirirayeen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelwaaq oo xiga dhinaca xuduudda. Dhinaca kale, gobolka waxaa weli kasii soconaya dibadbaxyo ay dhigayaan dadka rayidka ahi, kuwaasi oo ay uga soo horjeedaan howlgallada ciidamada Kenya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaanada xiga dhinaca xuduudka Kenya ayaa sheegaya in halkaasi ay soo gaareen ciidamo ka soo ambabaxay gobolka waqooyi bari Kenya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale hawada ka saartay isgaarsiinta inta badan deegaanada ku dhufsan xuduudka ay la leedahay Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 15 deegaan oo ku yaala dhinaca xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa la sheegay inay ka maqan tahay isgaarsiintu, isla markaana aynan shaqeynaynin adeegyadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay jireen isgaarsiinta xuduudka kadib howlgallo ay halkaasi ka bilaabeen. Ilaa iyo haatan, ma cadda sababta ay ciidamada Kenya u jireen isgaarsiinta deegaanada xuduudka, iyadoo taasi loo fasirin karo in ay qorsheynayaan howlgal ama weerar ka dhana ciidamada dowladda. Waatay saaxiibyaal, wararka Garaa TV ayaad la socotaan haatana Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ka noqotay heshiis ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, taasi oo doonaysay in ay dhir ku beerto banka deegaanka Wajaale. Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Soomaaliland ayaa kol hore waxay heshiis la gaadhay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, taasi oo magaceeda la yiraahdo Africa Agriculture Development. Heshiiskaasi oo ku aadanaa dhul ka mid ah banka Wajaale oo ay ku beerayso shirkadaasi geedka loo yaqaano castorka, laakiinse wasaaradda ayaa iminka shaacisay inay ka noqoto heshiiskaasi ay la gaadhay shirkada laga leeyahay Shiinaha, sida lagu sheegay wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Seed. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in baaritaan ay wasaaraddu sameysay ay ku ogaatay in geedka kaasarku uu dhibaato ku yahay carrada, dadka iyo xoolaha, sidaasi darteedna la laalay heshiiskani laga gaaray shirkadda reer Shiinaha. Qoraalka uu wasiirku ku shaaciyay in wasaaraddu ay ka noqotay heshiiskani lala galay shirkadda Africa Agriculture Development ayaa u qornaa sida tan: mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinla socodsiinaynaa inaan horay u siinay shirkadda maalgashiga ee laga leeyahay Shiinaha magaceedana la yiraahdo Africa Agriculture Development 2000 dhulkaasi oo ku yaala deegaanka Wajaale ee gobolka Gabiley. Halkaasi way doonayeen inay ku beeraan geed qalaado magaciisa la yiraahdo kasar. Sidaasi awgeed, markaynu sameynay cilmi baaris badan isla markaana aan la tashanay khubarada beeraha ku xeel dheer, waxaan ogaanay in geedkani uu dhibaato badan u leeyahay carrada, dadka iyo xoolaha. Sidaasi awgeed,
dambe laga bilaabo haatan waxaan leenahay heshiiskaas aan horay u galnay waynu ka laabanay hase yeeshee dadka badi ayaa durbadiiba u fasirtay tallaabadani ee qaaday xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi inay tahay mid la xidhiidha xiriirka aan wanaagsanayn ee shiinaha iyo somalilan kaasi uu xumaaday markii somalilan ay xiriirka diblomaasiyadeed la bilowday ismaamulka taiwan dhowr hadal oo lagu goojinayo somalilan ayaa ka soo baxay xukuumadda beijing inkastoo somalilan aysan ka jawaabin islamarkaana ay ku aalyaraysatay in ay sii wadi doonto xiriiradeeda dhinaca diblomaasiyadda maadaama ay isku aragto dal ka madax bannaan soomaaliya inteeda kale muddo soddon sanaana ay ismaamulaysay markii ay xiriir ka bilaabeen taiwan iyo somalilan waxaa si wada jira uga carooday waddamada soomaaliya iyo shiinaha kuwaasi uu caalamku aqoonsan yahay inay kala hoos tagaan hase yeeshee tallaabadani cusub ee xukuumadda madaxweyne biixi ayaa ka cadhaysiinkadha mar kale xukuumadda beijing oo u arki karta in somalilan ay ka soo horjeedo danaha shiinaha ee geeska afrika khubarada dhinaca diblomaasiyaddu waxay dhowr jeer hore ka digeen in somalilan ay waxyaabo badan ku waayi doonto xiriirka ay la yeelatay taiwan maadaama shiinuhu uu yahay quwad ballaaran oo dunida saamayn ku leh isla markaana ka mid a dalalka fito bawarka ku leh golaha qaramada midoobay siyaasiga mucaaridka ah ahna guddoomiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay xil wareejintii ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay waxaana uu eed kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in ay sharci darro ahayd qaabka xil wareejintu u dhacday iyo waddada loo maray taasi oo siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rooble ayuu ku sheegay in ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn oo sida uu sheegay uu mas-uul ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo xasan cali kayre ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ayuu sheegay in uu dalbaday in isaga uu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay isaga dabadii uuna warqad u qoray sidii uu xilka ugu wareejin lahaa balse waxa uu sheegay inta la baal maray uuna xilka ku wareejiyey kusimaha ra-iisul wasaare ee dalka mahdi maxamed guleed waxaana uu sheegay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur inay ahayd mid sharci daraa tallaabadaasi oo dastuurka baalmarsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali kayre ayuu sidoo kale eed u jeediyey cabdiraxmaan cabdishakuur isagoo ku eedeeyey inuu horay u geystay falal aan sharciga waafaqsanayn iyo kuxad gudbid shaqsiyadeed waxaana uu sheegay in kayre uu xilka ka dhigtay wax isaga iyo farmaajo ay shirka ku yihiin uuna ku tuntay waxyaabo badan oo uusan dastuurku u ogolayn waxa uu sheegay in haatan xasan cali kayre uu wajahay cawaaqib xumada ay leedahay sharciga oo la baal maro iyo ku tagrifalka awoodda xilka dowladda isagoo ku eedeeyey dhiibistii qalbidhagax xilka qaadistii jawaari iyo weerarkii lagu qaaday hoyga cabdiraxmaan cabdishakuur uu ka degan yahay muqdisho waxaana uu sheegay in dhammaan waxyaabahaasi oo idilay ahaayeen kuwo sharci daraa uuna mas-uul ka ahaa xasan cali kayre dhammaan waxyaabahaasi waxa uu sheegay ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo ugu danaynayay madaxweynaha talada haya maxamed cabdulaahi farmaajo balse uusan dastuurka iyo nidaamka dalkaba ixtiraamaynin siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa dhinaca kale ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen rooble in uu ku cibro qaato xasan cali kayre uusanna ku shaqayn rabitaan shaqsi balse uu ku shaqeeya dastuurka iyo waxa dantu ay ugu jidha ummadda soomaaliyeed hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan uu markii ugu horreysay muddo saddex sano iyo bara tegay xarunta madaxtooyada ee fila soomaaliya tan iyo markii uu talada qabsaday madaxweyne farmaajo xilligaasi uu qaabilay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka maxamed xuseen rooble cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa xilligaasi si farxaday ku dheehan tahay waxa uu u soo dhoweeyey casuumaadda ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya uu ugu sameeyey fila soomaaliya isagoo weliba u sheegay in albaabadu ay u furan yihiin dhammaanba siyaasiyiinta mucaaridka
Wadamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa isku diyaarinaya dagaal weyn kadib markii iskoorimaad uu ka dhex qaraxay militariga Azerbaijan iyo koox gooni u goosata ah oo reer Armeniya, kaasi oo horseeday khasaare nafeed oo soo gaaray dad shacaba iyo militariga Azerbaijan. Waxaa lagu tilmaamay isku dhici ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa tan iyo sanadkii 2016 ee dhex mara wadamada Armeniya iyo Azerbaijan oo ka dhexeeyo muran dhuleed oo salka ku haya gobolka gooni goosadka ee la yiraahdo Nagori Karabakh. Gobolka Nagori ayaa waxa uu caalamku u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay waddanka Azerbaijan, hase yeeshee waxaa degan dad ka soo jeeda Armeniya oo doonaya inay goostaan, waxaana taageera dowladda Armeniya. Qodobadu shacabka uga jeediyay telefishinka qaranka ayaa madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Aliyev waxa oo wacad ku maray inuu ka guulgaari doono ciidamada Armeniya ee sida xaq darrada ku socda. Qadiyadeenna waa mid cadaalada, waana guuleysan doonaa, ayuu yiri isaga oo adeegsanaya orah caana oo laga soo xigtay kaligii taliyihii midowga Soofiyeed Joseph Stalin oo uu jeediyey bilowgii dagaalkii 2-aad ee adduunka. Ciidamada Azerbaijan waxay u dagaalamayaan dhulkooda, ayuu yiri, Armeniya iyo gobolka gooni goosadka ee Nagori ayaa labadaba soo rogay xukun military, waxayna amreen in ciidamadu ay diyaar garoobaan. U diyaar garooba in aad difaacataan dhulkeenna barakaysan, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waddanka Armeniya Nikol Pashinyan oo qoraal soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada. Hogaamiyaha gobolkani gooni goosadka ayaa isaguna sheegay in uu soo rogay xukun military, uuna amray in qof kasta oo caafimaad qaba uu isu diyaariyo adeeg military. Armeniya ayaa goorsii horeysay sheegtay in Azerbaijan ay soo weerartay deegaanna ay degan yihiin shacabka ayna ku dileen haween iyo caruur. Wasaaradda gaashaaniga Azerbaijan ayaa sheegtay inay bilowday weerar ka hor tagisa way iskaga caabinayso dhaqdhaqaaq iyada dagaal ee Armeniya kuna xaqiijinayso badbaadada shacabkeeda. Turkiga oo xulafa la Azerbaijan ayaa ku eedeeyay Armeniya in ay dagaal ka bilaabeen, wuxuuna wacad ku maray in uu taageero buuxda siin doono xukuumadda Azerbaijan. Waxaan si xoogan u cambaareynaynaa weerarka Armeniya ay ku qaaday Azerbaijan, waxaana sidaasi yiri Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Armeniya waxa ay jabisay xabad joojinta iyadoo weerartay goobaha ay ku nool yihiin dad shacaba, ayuu yiri afhayeenka Erdogan. Azerbaijan waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo isla markaana ay badbaadiso shacabkeeda iyo sharafteeda dhuleed. Intahana kani uu socdona taageero ayuu siin doonaa Turkigu Azerbaijan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Sidoo kale, Turkiga ayaa ah xulafo dhow oo dusha ka ilaalisa xukuumadda Azerbaijan, iyadoo la rumaysan yahay in haddii uu bilowdo dagaal u dhexeeya labada waddan ay Turkidu toos u gali doonaan. Weerar ayaa lagu qaaday wargeys ku yaala dalka Faransiiska kadib markii uu daabacay sawir gacmeed uu ku tilmaamay nabigeenna suuban nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Warbaahinta Faransiiska ayaa baahisay in shaqsiga looga shakiyay weerarkani uu dhaawac culus u geystay, iyadoo weerarkaasi lagu tilmaamay mid ula kaca oo lagu beegsanayay xafiiska hore ee wargeyska Charlie Hebdo oo sawir gacmeed loogu gafay Nabi Maxamed soo daabacay. Ninka weerarka geystay oo ay da'diisu tahay 18 jir waxa uu u dhashay Pakistan, iyadoo weerarka uu ninkaasi qaaday lala xiriiriyay sawir gacmeed uu wargeyskani ka sameeyey nabigeenna suuban nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee oo dib loo soo daabacay. Wargeyskani qaab ka maadeyska waxuu qoray ee ka soo baxa magaalada Paris ee xarunta Faransiiska Charles Hebdo ayaa dib u daabacay sawir gacmeed laga sameeyey Nabi Muxamed nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Talaabadaasi oo sanadkii 2015 u horseeday in lagu qaado weerar dhimasho badan geysay. Weerarkaasi waxaa lagu dilay 12 qof oo ay ka mid ahaayeen farshaxameystayaal caan ah, waxaana sidoo kale maalmo kadib Paris ka dhacay weerar kale oo ay ku dhinteen
qof. Wixii intaasi ka dambeeyay wargeysku waxa uu wareegay xafiis qarsoodiya maadaama ay ubateen weerarada ku jahaysan dhinaciisa. Dhisma ku yaalla degmada 11aad ee caasimadda Faransiiska ee Paris oo horey xafiis uu ku lahaa wargeyska Jarle waxaa loo raray xarunta wargeyskaasi gudaha telefishin maxalliya. ila wareedyo ku dhow kooxaha baaritaanka wada oo wakaaladda wararka AFP u waramay waxay sheegeen shaqsiga weerarka geystay inuu u haystay xafiiska wargeyska inuu weli halkiisa yahay balse labada qof ee weerarkaasi dhaawacu ka soo gaaray magacyadooda lama sheegin hase yeeshee waxay booliisku sheegeen in ay kala yihiin qof raga iyo qof dumara oo ka shaqeynaya xafiiska telefishinka ninka looga shakiyay falkani oo lagu qabtay meel aan ka fogeyn goobta uu weerarku ka dhacay ayaa qirtay inuu weerarkaasi isagu geystay wakaaladda wararka AFP waxay intaasi ku dartay inuu weerarkaasi uu ahaa mid looga falcelinayo dib u daabicidda sawirka laga sameeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqsiga weerarkani looga shakiyay oo aan magaciisa la shaacin haddana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska waxa uu sheegay ninkani dhalinyarada ah inuu dalka Faransiiska u yimid 3 sano ka hor isaga oo haysta dhalashada Pakistan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa nagaa intaas tan iyo kulan dambe nabadgelyo